madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi dani oo weli ku sugan waqooyiga gaalkacyo ayaa kulamo iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed waxa uu ka wadaa magaaladaasi dani ayaa la shiray waxgaradka gobolka mudug gaarahaan wadayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada raydka ah arrimaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah doorashada dadweyne ee puntland iyo xiisadda puntland kala dhexayso dowladda federaalk soomaaliya wararka ayaa sheegaya in weli kulamadu ay sii socdaan waxaana maanta la filayaa inay ku biiraan madaxweyne ku-xigeenka puntland axmed cilmi cismaan karaash iyo guddoomiyaha golaha wakiilada cabdirashiid yuusuf jibriil si ay qayb uga noqdaan shir deg deg ah oo ka dhacay isla waqooyiga gaalkacyo ujeedka ayaa ah inay xoojiyaan dadaalka madaxweynaha ee ku aadan doorashadii sidii loo ojehi lahaa khilaafka sii xoogaysana ee u dhexeeya dowladda federaalk ee maamulka garoowe arrimahan waxay kusoo aadayaan iyadoo haatan ololaha doorashada puntland u ka socdo deganada maamulkaasi weli ay isku hayaan madaxweyne saciid danni iyo ururada siyaasada ee kasoo horjeedaa si kastaba puntland ayaa haatan wejahaysa xalad adag oo cakiran taasoo ka dhalatay muranka hariyay doorashooyinka ah iyo khilaafka siyaasadeed ee haatan kala dhexeeya dowladda federaalk soomaaliya